kulanti wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee xilliyadan oo kale aad naga barateen qodobada aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashada Kenya oo ku dhawaaqay in madaxweyne ku xigeenkii dalkaasi William Ruto uu ku guuleystay loolanka xilka madaxweynaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya oo laba u kala qaybsamay iyo xiisad siyaasadeed oo durba ka dhex bilaabatay gudaha dalka Kenya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qoraal hambalyeed degdeg ah u soo diray madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor oo sheegay in Galmudug ay u baahan tahay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa ku guuleystay doorashadii madaxweyne ee dalkaasi ka dhacday 9kii Agoosto sanadkan 2022 waxaana sidaasi galabta ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudada dalkaasi ee IEBC Ruto ayaa si dirqi ah kaga adkaaday Raila Odinga oo hore ra'iisul wasaare uga soo noqday dalkaasi markii si shanaadna ku guuldareystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi natiijada rasmiga ee guddiga doorashada ayaa muujisay in Ruto uu helay 100.49% codadkii la tiriyay oo u dhiganto 7,076,104 cod halka Odinga uu ka helay 48.85% oo u dhiganto 6,942,930 cod Odinga ayaa sanadkan haystay taageerada madaxweynaha xilka ka degaya Uhuru Kenyatta oo sanado badan xifaaltan siyaasadeed uu kala dhexeeyay balse sida muuqato taasi waxba uma isan tarin oo loolanka waa looga adkaaday Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday ee dalka Kenya ayaa isku dhaceen Ruto kadib doorashadii 2017-kii wuxuuna markaasi kadib isbahaysi la sameystay Odinga oo hore mucaarad ugu ahaa Ruto ayaa hoggaamiyaa isbahaysiga Kenya Kwanza la yiraahdo halka Odinga uu hoggaamiyo isbahaysiga Azimio la Umoja oo uu ku jiro xisbiga Kenyatta ee Jubilee si kastaba William Ruto ayaa soo dhaweeyay guusha maanta uu gaaray waxana uu ballan qaaday in uu dhammaan shacabka ku nool dalkaasi Kenya si siman ugu adeegi doono waxaana uu ugu baaqay madaxda mucaaradka kuwa tabashada ka qabo natiijada in ay aadaan ama ay raacaan wadada sharciga oo ay aadaan maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Kenya sharciga ayaa qabaa musharaxa ka hor imaadsan natiijada in muddo 7 maalmood gudahood ah uu ku tago maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya si uu dacwad uga gudbiyo go'aanka guddiga doorashooyinka ee natiijada lagu dhawaaqay sidoo kale 4 xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada dalkaasi Kenya oo shir jiraa'id oo lama filaana ku qabtay Hotel Serena ee ku yaalla magaalada Nairobi ayaa sheegeen inaysan qaadan doonin lahaashaha natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada xubnaha guddiga oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku xigeenka guddigaasi Juliana Cherera haweeneyda la yiraahdo commissionka lagu magacaabo Francis Wandari iyo Irene Masit iyo Uliva Justice Nyaga ayaa si cad u sheegeen in natiijada doorashada ay ku timid qaab mugdi ah xubnaha guddiga ayaa diiday in ay faahfaahin dheeraad ka bixiyaan sababta ay u diiday yihiin natiijada doorashada ee uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddigaasi go'aanka ka soo baxay qaar ka mid ah guddiga doorashada dalka Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo Raila Odinga oo ahaa musharaxa kaalinta labaad galay uu diiday inuu ka soo qayb galo xafladda looga dhawaaqay natiijada ee ka dhacaysay xarunta guddiga doorashooyinka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee Bomas la yiraahdo madaxa wakiilada Raila Odinga Sapitau Kanchuri ayaa goor si horeysay oo galabta warbaahinta u sheegay in kooxdiisa ay awoodi waayeen
inay xaqiijiyaan qaar ka mid ah natiijada, sidaasi darteedna aysan weydiisan doonin musharaxooda in uu yimaado xarunta Bomas. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo oo degdeg ah u soo diray madaxweynaha cusub ee la doortay dalka Kenya, Mudane William Ruto, kadib markii guddiga doorashooyinka goorsi horreysay uu ku dhawaaqay natiijada rasmiga. Farmaajo ayaa nabad, horumar iyo xasilooni u rajeeyay hoggaaminta Kenya ee William Ruto iyo ku xigeenkiisa Rigathi Gachagua oo guddiga doorashooyinka dalkaasi ay shaaciyeen inay ku guuleysteen doorashada. Farmaajo ayaa yiri, waxaan dhambaal u dirayaa madaxweynaha la doortay ee dowladda Kenya William Ruto iyo ku xigeenkiisa Mudane Rigathi Gachagua oo ku guuleysteen doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi, anigoo u rajaynayo nabad, horumar iyo xasilooni, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray Farmaajo. Waxaa xusid mudan in Farmaajo dagaal culus oo siyaasadeed uu la galay Kenya ugu yaraan 3 sanadood ee ugu dambeysay xukunkiisa Soomaaliya. Farmaajo ayaa madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta labaduba waxaa xafiisyada ay baneeyeen iyaga oo dagaashan oo ku kala tagay siyaasadda sanado badanna aan yeelanin wax cilaaqaada. William Ruto oo ahaa madaxweyne ku xigeenkii hore ee Kenya ayaa ku guuleystay hoggaaminta dalkaasi 5 sano ee soo socoto, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dalkaasi ee IEBC la yiraahdo. Waxaana xusid mudan in dhowr xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada ay diideen natiijadaasi la shaaciyay. ugu dambeyntiina, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo keeni karo inuu hormaro maamulkooda, wuxuuna sheegay in dal walba ama deegaan kasta marka la doonayo in la maalgashado laga fiiriyo xasiloonidiisa siyaasadeed, isla markaasina reer Galmudug ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray madaxweyne Qoorqoor in dadka looga baahan yahay inay noqdaan kuwo u hoggaansamo sharciga si Galmudug ay u noqoto meel dadka ay ku kalsoon yihiin. Hadalkan ayuu Qoorqoor ka sheegay munaasabad lagu xusayay 16 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii maamulka Galmudug, taasi oo lagu qabtay magaalada Cadaado. Marka aad waddan tagayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad degayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis u tagayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasiloonidiisa siyaasadeed, maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasilooni siyaasadeed. Marka waxaan rajaynayaa dadka maalgashiga doonaya xasilooni ay ku maalgashadaan Galmudug inay maantana leedahay kuna sii socon doonto. Waxaan rajaynayaa dhammaan wanaagga iyo horumarka laga eego bulsho ama dal ama state oo ah saldhigga ama sida ay systemka iyo sharcigu u kala shaqeeyo. Waxa weeyaan markii sharcigu shaqeynayo oo sharciga iyo qofka uu sareeyo sharciga, waa meel lagu kalsoonaan karo meeshaas. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka dambeyno naga sareeyo, na hoggaamiyo sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Waa meesha si rasa hore u sheegnay wax walba laga eego dalkaas ama state-kaas see u shaqeynaya sharcigiisu, see looga cabsi qabin inay shaafalato noqoto oo ay marba meel ka liqliiqato. Waa ka xumahay Soomaaliya saldhigashada sharciga guud ahaan uu ku yaryah. Waxaa nagu badan inaan jeebka kala soo baxno arrimo gaar ah ama rabitaan gaar ah, taasna waxyaabaha dib u dhigi kara dal, bulsho, horumarna diidi kara bay kow ka tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen reer Galmudug meel aan joognaba shuruucdayada nidaamkayaga dowladnimo ee noo degsan inaan ka dambeyno.
oo ku dhaqanno guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay sida noo sheeg ma ka hadalay abaar baahsan oo runtii saameyn weyn leh reer galmudugna intooda dhibkaasay wax ka qabaan dalkay la qabaan anigoo fursadaan munaasabadda 14 August uga faa'iideysanaya dadka reer galmudug meelaad joogtaanba walaalayaal dadka walaalihiina ee tabarta daran ay abaarta ku dhifatay soo gargaara si gaargaarna u gargaara si guudna u gargaara oo dhammaan aan iscaawinno oo aan qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro insha allah taasna intaas arabayna baa qaasan ugu jiro mar kale habeenkan weyn 14 August dadka reer galmudug qalbiyadooda ku weyn taariikhdii didibada loo aasay ama salka loo dhigay magaca galmudug mar kale waa isugu hambalyeynaynaa meelaan joogno waxaan leenahay reer galmudug guud ahaan dal iyo dabad hambalyo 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 waxaan si gaara reer cadaado caawa ugu ammaanayaa sida ay runtii u doorteen golihii deegaanka golihii deegaankuna u doortay guddoonkii degmada cadaado waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waxaadna mudantihiin inay degmooyinka kale ee galmudug ay idinku daydaan isu tanaasulka isqaadashada iyo inaad doorasho xor iyo xaala qabsataan waxaad kaloo reer cadaado ku ammaanantihiin inkastoo anigu inaan ammaano dadkaladi ammaanada iga fiicnaayeen waxaad ku ammaanantihiin meeshii galmudug lagu mideeyey gogosha loo dhigay ay ku gaashaan qaaday inay tahay degmada cadaado halkaa ka sii wada sida aad gogoshii hore u dhigteen doorashadana meelihii ugu hormaray galmudug aad markii hore ahaydeen haddana soo bandhigteen sida doorasho lagu tartamay oo weliba tartan xooggan lagu tartamay markii la kala guulaystay laysu hambalyeeyey gacmaha la isqabsaday laga wada shaqeeyey wadajirka iyo midnimada sidaa taas tusaalahaas ku socda halkaas ku socda reer galmudugna waa idinku dhisan doonaa insha allahu tacaala waana mahadsantihiin reer cadaado marka maadaama aan hawlo shaqo iyo halka u nidin ayaan Augustin ugu qabatay waa mudnaydeen caawa lagu qabto xafladaan lagu qabto waa mahadsantihiin waa isu wada hambalyeynaynaa waa isu wada mahadcelinaynaa sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaynaa barwaaqo bashbash midnimo wadajir annagoo cadowga iska xoraynaa inta meelaha yar uu naga joogo inaan ku gaarno dhammaanteenna gacmaha isqabsanno reer galmudug meel la joogaba guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaallo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.